dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Backlane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto, ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kiinya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kiinya. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad adduunka naga daawanaysaan. Si toosa waxaan idinkala hadlaynaa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Waa waqtigii aanu soo gaarnay oo aanu hore ugu ballansanayn inaan idiin soo gudbinno barnaamijka Hallow Doctor. Barnaamijka Hallow Doctor waxaa toddobaad walba nagala qayb qaata Dr. Cali Macow Aways oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee farakutiriska ah ee aqoonta durugsan u leh dhinaca caafimaadka. Dakhtarka waxa uu ku sugan yahay iminka magaalada Nairobi ee waddanka Kiinya, halkaas oo uu ka hirgeliyey xarun caafimaad oo qalabkeeda oo dhan ugu dhan yahay. Dakhtarka, waan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee uu nooga aqbalo toddobaad walba inuu barnaamijka xilligan oo kale nagala qayb qaato qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Nairobi. Barnaamijkeena qaybaha hore waxaynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka uu keeno cudurka sokorta, sida uu ku dhasho, iyadoo muddadii ugu dambeysay, iyo weliba warbixinno laga helay hay-adaha caafimaadka ee adduunka, iyadoo dhowaan la xusay maalinta sokorta adduunka oo la leeyahay dad badan oo Soomaaliyeed dhibaatooyin ayay kala kulmaan dhinaca cudurka sokorta weliba iyagoo jooga gudaha dalka ama geeska Afrika oo magaalada Nairobi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan Kiinya ay ka mid tahay. Haddaba dhakhtarka, ayaanu marka hore jecelnahay inaan ku soo dhaweyno istuudiyaha si marka uu noogu sharaxo cudurkan iyo dhibaatooyinkiisa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaa idiin furan telefoonada meel kastoo aad naga soo wici kartaan adigoo dhakhtarka weydiin kara su-aal walba oo ku saabsan dhinaca caafimaadka, isagana diyaar ayuu yahay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin sida aad noola socotaan. Dr. Macow, may maqlaysaa? Waa ku maqlayaa Cabdiqaadir Nadaaro. Waa tahay editore. Sida aan daawadayaasha u sheegnay, maanta qaybta hore waxaynu kaga hadlaynaa cudurka sokorta, iyadoo dhibaato badan laga soo sheegayo gudaha dalka Soomaaliya iyo geeska Afrika dadka ku nool ee Soomaaliyeedba, iyadoo meelaha ay ka mid ahayn meelaha sokortu ku yar tahay. Marka maxaa u sababa ayaad isleedahay Dictore? Muddona waad joogtay hadda Afrika oo Kenya oo kale cisbitaal baa kaaga furan, arrintan maxaa sabab u ah in cudurka sokorta uu ku soo bato? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa Cabdiqaadir Nadaaro, adigan kuu mahadcelinayaa, waxaan u mahadcelinayaa baxda mataqaanaa Kalsan TV, madaxdeedii iyo inta la shaqeyso oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aadna waad u mahadsan tihiin soo dhaweysta iyo fursada aad na siinaysaan. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, muddo badan isma maqlin. Haddana waxaan rajaynayaa qof kastaba ma aragti inaan qancin karno. Markii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada aad i weydiinayso, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga laftigayga takhasus gooni ah inaan u leeyahay cudurkan sokorta ah, inaan takhasus gooni aan u leeyahay. Ha ahaato, laakiin markii aad i weydiiso oo aan u soo noqdo su-aashaada, cudurkan maxaa badiyey, maxaa keenay hadda inuu bato,
aan kuu sheegaya. Hadda wax kale ma badinin, waxaa badiyey horta, waxaa batay maaragtay cuntadii baa badatay, cuntadii subaga badneed iyo cunta badan iyo fadhigii baa batay, dhaqaaq ma leh, la dhaqaaqi maayo. Intaas waxaa u dheer dhaxal oo layska dhaxlo. Marka waxaa jira horta sokorta asalkeed, markaan kuu sheego laba nuuc ayay u kala baxaan, type 1 iyo type 2 baa la kala yidhaahdaa. Type 1-ka markaan ku yidhaahdo waa immune disease, difaac jirkaaga ayaa dhibaato gaaraysa, wuxuu sameynayaa maaragtay bahalka la yidhaahdo ganaca ama pancreaska loo yaqaan, ayaa waxaa ka dhimanaya wax la yidhaahdo beta cell, meel la yidhaahdo oo soo daadisa insulinka. Insulinka jirka gala soo daadisa ayuu cillad helaysaa, waa type 1-ka. Ninka type 1-ka ku dhaca waxaa u badan dadka yaryar, laakiin dadka waaweyn xataa uu ku dhici karaa. Maxaa dhacay dhe waa immune disease, difaaca jirka markuu dhibaato uu keeno ayay ku dhacaysaa. Hadday ku dhacdo waa cirbad in la siiya, maahan wax kale ma suurigelayso, waa inuu isduraa qofkaas type 1-ka. Marka dib ugu soo noqdo, kan ugu badan oo 90% waa type 2. Type 2-ga oo aada u dhib badan oo dhibaato badan uu leeyahay, oo dadka Soomaalida weliba iyo dadka ummadda adduunka oo dhan, annaga hadda laakiin Soomaali waanu hadlaynaayo, aada buu dhibaato u gaarsiiyey, dad badan ayuu dhibaateeyey. Marka ha dhibaateeyey maxaa keenay, su-aashaadii markaan aan ka hadlo, waxaa keenay fadhiga badan iyo cunto badan iyo cayilkii oo layska cayilo, cuntadii oo badata oo fadhigiina u bata oo socodkii uu yar yahay ayaa cayilkii badanaya. Adiga saad ogtahay, annaga Soomaali haddii aan nahay waxaan ahaan jirnay dad socota ah. Inta cad iyo caano la cuno ayaa la socod jiray, intaasoo kilometer xoola la raaci jiray, marka biyaa la raadi jiray oo la dhaqaaqi jiray. Hadda wixii waa joogsaday oo dad yar maahane, dadka si u badan yihiin gurigii bay fadhiyaan, subax quraac iyo casho iyo qado ayaa la cunayaa, mada la dhaqaaqayo. Tiibaa horta kow keentay. Midda labaad waxaa keenaysa dhaxalna waa jiraa, waa laysku dhaxlaa. Haddii adiga aabbaha ama awowaha uu qabay, waa dhici kartaa inuu kugu dhaco, khasab maaha laakiin waa dhici kartaa. Marka horta cudurka waxaa keenay waa dhaqaaq la-aanta iyo cuntadaan maaragtay iska badatay oo la helayo. Waa tahay doctore, aada iyo aada baa u mahadsan tahay sharaxaada wanaagsan ee aad barnaamijka noogu sharaxday dhibaatada sokorta. Qof baana soo wacaya, bal qofkaas aan weydiino. Halow, assalaamu calaykum. Wa calaykum assalaam, walaal magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid? Walaal London baa kaa soo wacaya, magacaygana waa hooyo Soomaaliyeed. Haye walaalay, doctor Macow baa barnaamijka maanta noogu marti ah, isagoo Nairobi jooga oo ka furay weliba xarun aada u ballaaran oo dadka lagu daweeyo. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad dhakhtarka ka faa'iidaysatid oo aad weydiisid su-aalo labo ilaa saddex? Horta marka hore nadaar adigu waad salaamayaa. Marka labaad doctor Macowna waad salaamayaa. Doctor Macow, waxaan leeyahay Ilaahay horta kuu barakeeyo meelahaaga aad furatay. Laakiin annaga haddaan nahay dadka oo London degan, xibin weynaad noo haysa, laakiin hadda markaad naga tagtay waxyaaba badan aa soo baxaayo. Marka waxaan leeyahay haddaad awoodid horta bal mar kale London bal meel ka fur, bisa dad badan oo dadka marba kugu xirnaa kuwa kalan. Bal ku jir dhakhtarka inuu ku maqlay in kale aan u sheegay. Doctore, ma maqlaysaa? Waxay leedahay waa hooyo Soomaaliyeed oo London kaasoo wacaysa. Waxaan ku faraxsanahay in mar kale doctor Macow aan barnaamijkan kula kulanno, in muxuu ahaa dhakhtarka aan London xiriir wanaagsan kulahayn cusbitaalkiisa, dad badan iyo asxaab badan uu noogu daaweeyey. Waxaan jeclaan lahayn marka hore annagoo ku faraxsan Nairobi inuu ka furo, London miyuu mar kale noogu iman doonaa, ayay ku tiri su-aasha koowaad. Walaal ku jir su-aasha aan marka hore u gudbiyey. Haye doctore, aad iyo aada baad u mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii aniga waxaan u socdaa aan u dhaqaaqayo waa Soomaali,
wax badan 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 dad cadaan ah baan soo daaweeyey in badan weliba 25 sano ka badan cadaan unbaan daweyn jiray hadda dhow een soomaaliya oo imadsaad ogtahay londonna waa dhimi london xoogaa yar ma aragtay hadda waa dee xumaan baa meeshaas ka iga soo qaaday aan ka soo qaaday laakiin hadda waa soo noqon karaa haddii aan rabo dhibaato ma laha 2 sanaan ka maqnahay waan imaan karaa laakiin bal hadda waxaan rabaa idinka reer london waa haysataan dhakhaatiir baad haysataan waxaan isku dayayaa bal garow waad ogtahay meel baan ka furay oo xaruntaas way socotaa haddana nairobi soomaalidaas aanu imid oo waxaan arkay baahida meeshaan jirto bal horta soomaalidan waxaan laakiin sameeyaa ma aragtay waqtiga kulaylaha waa tahay ditore adigoo mahadsan walaal mana maqlaysaa haye dhakhtarka maanta wuxuu ka hadlay qaybtii hore dhibaatada sokorta iyo laakiin waxa uu sheegay in qof walba oo soomaaliya oo barnaamijkan la soo xiriira dhibaatada uu qabo ama dhinaca caafimaadka ama wax fikrada hadduu rabo inuu wax ka ogaado in la weydiin karo marka adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya dhakhtarka maxaad weydiin lahayd marka anigu waxaan qabaa sokorta la dhaho haye marka laasti hadda sanadkii ugu dambeeyane shabalaan ba qaadanayay oo insulin iyo waxaa laysuukay daraaya mid foomki oo daabitika hysiga marka sokortaydana markasta waa hay marka muxuu iga caawin karaa socodkaygana ugu yari oo badanaa ma socon karo medical reason maxaa kaloo samayn karaa haddii aanan socon karin oonan exercise samayn karin waa tahay cuntadii iska yareeyay oo waa tahay waa u gudbinayaa ditore gabadhii ayaa ku jirta waxay tiri waxaan ka mid ahay ilaahay ha caafiye dadka bukaanka ah ee qaba cudurka sokorta qaybta labaad midda loo yaqaano socod badanna ma awoodi karo sababo caafimaad ah awood inaan socdo cuntadii xataa iyo wixii oo dhan waa ilaaliyey haddana mar walba sokortayda waxaa la ii sheegaa inay kacdo marka waxa aad faker isiin karto ama tala ah oo aad arrintan wixii tala ah ayay ku weydiisay cabdiqaadir dhadaara aad iyo aad baad umahadsan tahay horta runtii waxaan rabay inaan xoogaa kasii faahfaahiyo ma aragtay sokorta haddii aad waqti isiinayso waxa aan leeyahay horta sokorta ma aragtay type 2-ga waxa la yidhahda dhibaatay leedahay dhibaatadaas oo ah indhaha inay wax kaa gaaraan oo ah kelyaha inay wax kaa gaaraan oo ah lugaha iyo neerfaha iyo xididaha dhan inay wax gaarsiiyaan oo ah wadnaha marka ugu dambaysa inay wax gaarto stroke inuu yimaado maskaxda inuu wax gaaro marka dhibaato badan bay leedahay sokorta haddii aan control lahayn marka aniga hadda waxaan maqlayaa gabadhaan ilaahay caafimaad ha siiyo laakiin waxaan u jeedaa inayna helin dhakhtar daaweyn kara inayna helin maxaa dhacay le xajiida waxay u baahan tahay hadda xataa xanuunka ay sheeganayso oo ma socon kara ay leedahay waa la daaweyn karaa laftigiisa waa lagaa daaweyn karaa waxaa la rabaa sokorta in la soco dowlada adiga macquul ku ah in lagu siiyo hadday qasab noqotana irbada lagugu bedelo oo mataqaanaa xanuunka lugaha aad ka sheeganaysana dawo in lagu siiyo dawooyinaa jira maanta casri baa la gaaray dawooyin cusub weliba hadda waxaad la gaarayaa ay u socotaa cudurkan sokorta dhan in dibadda loo dhigo oo la bixiyo jirka dhabba laga bixiyo aba irbad iyo kariin iyo waxaba baahan tahay ba aan jirin saasaaba hadda labadaa oo socota laakiin waxaan aad sheeganayso xanuunka aad sheeganayso waa wax la daaweyn karo waa inaad dhakhtar aqoontiisa leh oo sokorta kale yaqaan oo yaqaan dhibaatada ay sokorta waa tahay ditore maadaama adiga aad nairobi joogtid gabadhanna ay joogto london inta badan aysan adkaanayso inay soo baxdo laga yaabo in saaxiibul ciyaal ay tahay marka talada aad siinayso maxay tahay maadaama ay tiri sokortii way kacsan tahay socod ma awoodi karo cuntadii iyo wixii oo dhanna waa iska habeeyey midda kale daawadii waa qaataa haddana sokortu way kacsan tahay talada ugu habboon ee aad siin karto maxay tahay ditore aniga dhakhtar ahaan cabdiqaadir nidaara waxaan ku leeyahay dhakhtar ahaan waxaan dhihi karaa waxaa jira
sokorta horta bal in la kontrolo. Waxaa jira adigoo afkaaga qaba 2 saacadood markaad quraacato kadib ayaa la cabirayaa. Marka waxaa jira maanta dawo casri ah oo soo baxday, waxaa jira maanta metformin wax la yidhaahdo, metforminkaas markii la siiyo waxaa jira dawo kale oo la yidhaahdo cliclazide oo duhurkii la siiyo, subaxii iyo habeenkiina metforminkaas la siiyo, sokorta hoose u dhacaysa. Sokorta waa laga shaqayn karaa haddayba cuntada ay kontaroolshay, wax probleem ma leh, laakiin dhakhtar baa loo baahan yahay kontroolkaas la socda 2-3 maalmood. Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay gabadhaan mar kale ku noqonaya. Walaal, ma fahamtay jawaabta dhakhtarka? Haa, madaare, waan fahmay. Wuxuu yidhi siday ila tahay inta aan ka maqlay waxa waaye dawadii dawooyin horay u maraaba hadda la heli karaa oo sokortii la suuriyaaba suuragal ah. Laakiin dhakhtaraan leeyahay aniga sida oo GP-ga oo kale markaan u tagana cunada iska yaray basuu ileeyahay iyo dawadii inuu increase ku sameeyo mar walboo badiyo wax kale ma jiraan, wayna kasii dara wax hadda oo ii faa'iidaynaysana ma jirto. Asagu ma jiraa, ani dhakhtar uu yaqaano oo bareefadba ha ahaadee oo aan aadi karo suulanta joogayna oo ku xirnaa magaceed uu ii sheegi karo ileeyahay taasa isa falafiiri waatakabad aad waa tahay walaal ku jir. Doctor, gabadha waxay leedahay waxaan u baahanahay dhakhtarka haddii uu ii diri karo dhakhaatiir ay saaxiibo yihiinoo London jooga, waagii uu jooga is yaqaaneenoo hawshan ku fiican hadduu ii tilmaami karo, iyo haddii uu tala ku saabsan dawooyinka aan qaadanayo isiin karo, intaas bay way igu fiicnaan lahayd. saasay leedahay cabdiqaadir, aada baa u mahadsan tahay. Laakiin dhakhtar aan u sheegi karo hadda oo mataqaanaa sokorta aan ku aqaano maarata London ma jiro. Aniga German dadkii annaga aan jaamacada ka wada baxnay oo cisbitaalla wada fadhiya oo ayaan aqaanaa. Laakiin waxaan sameynayaa emailkayga maaragtay qaadato, emailkayga hadday qaadato hay sokorto dawooyin talaan siinayaa dawadaas marka aniga hayla soo socotiiso sokorteeda siday tahay subaxii intayna wax cunin 2 saacadood markay cunto kadib hay sokorto waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Walaal, dhakhtarka wuxuu ku dhahay London dhakhaatiir badan kama garanayo, laakiin Jarmalka hadday tegi karto dhakhaatiirtii aan jaamacadaha ka wada baxnay oo kulligood dhakhaatiir wanaagsanaa sokorta ku fiican ayaa meelo badan oo Jarmalka xarumo kuleh hadday tegi karto. Haddaysan tegi karinna, adreeskayga ama taleefanadeeda waxayga hala siiyo, anaa tala toosa siin doona. Marka waa kuu soo diri doonaa adreeska iyo taleefoonka aad ka wici doonto dhakhtarka isagoo Nairobi jooga, waa kula hadal siin doonaa. Walaal, su-aal kale ma qabtaa? Su-aasha kaloo qaba waxay tahay website ma leeyahay oo u fiican u baahday inta ku daro waqtigu soo sawaari karo? Haa, email uu leeyahay annagaa ku siin doonaa, emailkiisu kaaga soo jawaabi doonaa. Walaal, waa tahay. Aad bay u mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo London naga soo wacday. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi, xaafadda Backlane, ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha, in laga helayo tubada caloosha la geliyo, in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo, oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro, qalab lagu baaro, wax kasta inaad ka heli karto, ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya
Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daawadayaal, adigana wixii fakar iyo tusaale aad ka rabtaan dhaqtarka toos ayuu idiin maqlayaa isagoo jooga magaalada Nairobi, waa soo wici kartaan oo sida gabadhan oo kale waa idiin jawaabi doonaa. Marka aan ku laabto dhaqtarka, doctore, sokortii waad u jeedaa dhibaatadeeda adoon dhammayn baa dadkiina soo waceen. Marka maxaa u malaynaysaa cudurkan sokorta dadka Soomaalida uu ku sii baahayaa, waxa keliya ee looga hortagi karo maxay tahay? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxa keliya looga hortagi karo waa cuntada oo layska ilaaliyo iyo daawada oo si fiican loo qaato iyo control oo mar kasta la kontrolayo iyo socod maalin walba dhaqaaq in la dhaqaaqo la socdo maaragtay labaatan daqiiqo maalintii labaatan daqiiqo haddii ay socdaan ama ilaa nus saacadood waa okay waayo uma baahna inay ordaan uma baahna inay mataqaadaa jiim sameeyaan hadday socdaan keliya ku filan cunto in la ilaaliyo iyo mataqaadaa daawada in si fiican loo qaato iyo waa tahay doctore adoo mahadsan qof kale ayaana soo wacaya oo rabaa bal inuu barnaamijka nagala qayb galo. Hallo asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Xuseen maxamed baa la yiraa, waxaan joogaa Scotland. Xuseen oo jooga Scotland, haye Xuseen, maxaad jeclaan lahayd dhakhtarka inaad weydiisid maanta adoo ka faa'iidaysanaya? Marka horeyso waxaan u hambalyeynayaa maadama uu ka furay Afrika oo muhiim ah in uu Afrika ka furo dadkii masaakiinta ahaa ayaan dareemaynaa inuu bilaabay inuu wax u qabto dadkaasoo runtii dhibaatooyin badan ka haysay inay dibadaha usoo dhoofaan. Taas horeyso waa ugu hambalyeynayaa. Marka horeyso dhakhtarka haye ku jir Xuseen, dhakhtarka bal inuu aad ku maqlayna laga yaaba maadaama Skype uu ka hadlayo. Doctor Xuseen Scotland uu kasoo hadlay, marka hore wuxuu ku leeyahay waa u hambalyeynayaa dhakhtarka geesinimada uu qaatay iyo in dadka uu caawiyo iyo Nairobi inuu isbitaal weyn oo qalabaysan ka furo, waa kaaga mahad celinaynaa uu ku leeyahay, ma maqashay? Aad baan ugu mahad celinayaa Xuseen, aad baa u mahadsantay. Waa tahay Xuseen hooye. Su-aashayda oo u horeysa aan weydiin rabo waxay tahay sida horeba oo su-aasha aad u weydiisay dhakhtarkan uu sheegay waxaa batay cudurradan sokorta ayaa aad iyo aad u batay. Marka bacdamaa uu batayna hadda markii aan ayaskay fiifiiriyay waxaa cilada aas leeyahay raggii stress qaaday iyo dumarkii stress qaaday isfahamla-aan dhacday. Marka buuqi meeshaas ka dhashay bresharada inuu kaco iyo sokor ku dhacdo arrintaas ma keeni kartaa? Bal weydii su-aasha u horeyso. Waa tahay walaal ku jir. Doctor Xuseen wuxuu ku yiri buuq badanaa jira, Yurub waa garanaysaa, islaamaha iyo odayaashu waa isku kacaan, stress badanaa jira, stresskaas ma keenaa sokorta iyo dhiikarka iyo ku dhahay? Aad iyo aad ba umahadsan yahay Xuseen. Horta stresska dhiikarka wuu keenaa laakiin sokorta ma keeno. Aye, dhiikar wuu keenaa marka xanaaqaaga uu bato oo markastaba xanaaqsan tahay oo mar walba adiga dhibaato aad u arkayso maaragta adiga xaajiyada isku kacdaan xoogaa dhiig inuu karo waa wax dhici kara, laakiin sokorta laguma yaqaan. Sokorta waxaa imaa keeni kara dhaxal inaad ku hayso iyo in dhaqaaqaaga uu yaraado, cuntadaada ay badato adan dhaqaaqin, labadaas meel buu ku imaanayaa. Midna wuxuu ku imaanayaa haddii cudur virus la yidhaahdo virus kugu dhaca, viruskaas oo pancreaska ama ganac meesha loo yaqaano oo taabto weliba beta cell isl meel la yidhaahdo maaragtay oo island ah, meeshaas intuu ku dhaco insuliinkii baa tagaya, insuliin la-aan baa kugu dhacaysa. Tan kale maaragtay insuliin la-aan hadii kugu dhaca cirbadaasaa lagu siinayaa, laakiin type 2-da cuntada unbuu ka yimaadaa. Doctor waa mahadsan tahay. Xuseen waa maqashay, dhakhtarka wuxuu yiri sokorta lagama qaado laakiin dhiikarka in laga qaado waa dhici kartaa, buuqa iyo muranka badan. Marka maxaa kaloo weydiin lahayd? Laba su-aal ayaa haray. Su-aasha aan rabo soo wado kale waxay tahay bacdamaa hadde annaga dhaqamadii marka wadamadaan nimido dhaqamadeenii weli isko haye xalwuni iyo wadalo arrintaasna
waa tahay doctor annaga wuxuu ku dhahay haddaan yurub imaanay xataa dhaqan iyo wax aan naga goyn ayaa wadanaa xal walma naga harayso. Scotland waa la joogtaa, London haddaa taga waa joogtaa, yurubta kale waa la keenaa. Xalwadan iyo alaabtan la cunayo iyo sokorta ma keenaan, mise iskeeday u timaadaa? xuseen waxaan aan ugu jawaabi karaa waa keenayaa, macaankaas badan xalwada iyo kuwaas aad bay u keenaan, iyo sokorta badan oo shaaha lagu shubto iyo macaan oo dhan waa dhibaatuu leeyahay. Macaanka markuu bato sokorta buu u keenaa. Waa tahay xuseen, macaanka oo dhan sokorta waa keenaa lagu dhahay, xalwo ha ahaato ama sokor aad badsatay shaaha ku badsatay ha ahaato, sokortu way keenaysaa. Marka iska ilaali. su-aashayda u dambaysa aan weydiinaa waxay tahay, bacdamaa hadda anay dhasigiiga aan muxuu ahaa layir waxaa ku jirtaa khatarad ku jirtaa iyo halisaad u tahay inay sokor kugu dhacdo, oo macnaha xuduuddii waxaa taagan tahay oo ama sokorta lagu aada ku helaysay, marka maxaan iskaga ilaalin karaa oo igu caawinayaa doctor? Doctora wuxuu leeyahay xuseen, khataraa saarantaa lii dhahay meeshii ugu dambaysay inay sokor kugu dhacdo, cabsiya ay dishi uu leeyahay hurda la-aan xataa waa igu dhacday, ma sokoraa soo socoto waa lay cabsiyey. Marka sokortii meesha ugu dambaysaa joogtaa, maxaa tala isiinaysaa uu ku leeyahay sokor inay ugu dhacdo aan geeska taaganahay? xuseenow, wax cabsi inaad cabsata aada u baahan tahay ma aha, cabsina ma leh. Sokortana sideedaba waa cudur la celin karo, la iska celin karo, laakiin annaga ummadda soomaaliyeed daanunahay kontroolkayga xun. aniga midda keliya tala aan kugu siinayo oo boqolkiiba boqol aad ku najaxayso waxa waaye, cabsi uma baahnin. Hadda wixii ka bacdaya, haddii lagu yidhi sokorta way badan tahay, waad u dhowdahay. macaankaad iska daynaysaa maalin walbana dhaqaaq oo soco, cuntada badan, bariiska, baastada, moofada, canjeerada iyo kuwaasna iska ilaali. xalwadii aad sheegtan haddaaban doctor, muufo iyo bariis iyo baasto iyo rooti iyo waxa dhan iska ilaali. haddaad tiraahda muxuu cunaaya taasaa wareere, iska ilaali ma dhihi, iska yahe. annaga soomaali haddaan nahay, bariiska iyo baastada saxanka waa la buuxinayaa moogta. waa tahay waa maqlaysaa xuseen, aada u mahadsan tahay. wuxuu ku yidhi dhakhtarka cuntada badan iska ilaali, bariiska iyo baastada iyo kulli haddii la badsado sokortu waa imaanaysaa. marka in xadidan qudaarta u badan tahay intaas inaa cuntaa lagaa rabaa. aada u mahadsan tahay xuseen, dad kale ayaanu soo wacay si aan fursad u siino. halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. halo, halo, qofkaas waa namaqal ilaa ayaan u malaynayaa. halo, waa kuma walaal, magacaaga? cabdikariin faysal baa ladhaha walaal, australian ka. cabdikariin, xaggee naga soo wacaysaa? australia. waa tahay cabdikariin. doctor macow, maxaa weydiin lahayd maanta, inkastoo sokorta uu ka hadlay, laakiin wax walba oo caafimaadka ku saabsan oo tala aada u baahan tahay wuu ku siin karaa. waad mahadsan tahay nadaare, adigii doctorka waad salaamayaa. haye, waxaan rabaa doctorka in uu diiyo 20 sano muddaha intaan xasuusta ayaan sokor qabaa. haye, waxaan isku arkay marka lugaha iyo afarta calaacaloba aadi xanuunaya oo dab iga kacaya habeenkii, oo naseexanaynin baa isku arrinta sokorta ma wadata mise cudur kale waa inaad tiraa rabtaa miya? haye walaal, ku jir bliis si aan dhakhtarka ugu gudbiyo. doctor cabdikariin waxa uu naga soo wacay australia, sidaa maqlaysay, waxa uu ku weydiiyey 20 sano ku dhowaad ayaan qabaa sokor, ilaahay ha caafiyo. waxa uu yidhi, hadda waxaan isku arkay calaacasha gacmaha iyo oo huraaya iyo lugaha iyo marka qayb sokorta ay wadato miya, mise cudur kale igu soo socda? abdukhaal ibn daara, aada u mahadsan tahay cabdikariin, sida aad u mahadsan yahay su-aasha uu na weydiinayo. cabdikariin, caafimaad allah siiyo. cudurka uu sheeganayo calaacasha iyo mataqaana lugaha sokorta wata waxaa la yihahdaa polyneuropathy baa la yihahdaa, oo neergooyinka uu wax gaarsinaya, marka taas waxay kutusaysaa sokortaada sidii la rabay
معها ادي والله ما تنسنا اتكونوا شايف بركي باشان حتى يبدأتوا بركي دب كلية يكونوا فنيسا او دياليزا لقليا او كاردي والاسكاميريا حتى يوضنا يكونوا فتو ايو بنتغانا يكونوا فتو ملحا يكونوا فتو ايو لغة هنا تتشيغن ايش وعطا اكتور وما سنتا عبدكرين ما مغلي سان اختار كوحا وكلية marka uu leeyahay dhaqtarka qayb kamida sokorta ayaa wadata in gacmuhu calaalaha iyo lugaha iyo ku huraan oo hur aad dareento marka sokorti waayo ku leeyahay daawooyinka si fiican waa inaa u qaadatid marka dhaqtarkana aad mar walba la socotid maxaad kalood weydiin lahayd doktorka maadaama aad meel dheer ku soo wacday halo waa ka xumahay qof kale ayaan u gudbaya halo aad okay okay qofkii ugu dambeeyay dhaqtarka wuxuu leeyahay dad maqlayso vitamin b complex waa inaa qaadataa xoogaa uu ka yaraanayo halo qof kale ku jira halo halo ha magacaaga walaal barlin baa leedahay walaal barlin xagee joogtaa London Berlin aya dad badanna telefoonka waa ku jiraan dhaqtarkana waqti kooban buu nala joogayay maxaa weydiin lahayd walaal waxaan weydiinayaa sin baa layga hayaa sintaas ateer inshaal ay xanuunaysay lugta macaasinta way xanuunay xidid lugta aad ayay xanuunayaa dhaqtarka taasa weydiin lahaa marka weydiin marka maxaa jeceshahay inaa weydiisid sintaasi xanuunaysa waxa ay tahay waxa keeni kara sinta ma tiri sinta ha marka sidee ku xanuunaysa marka macnaha marka soconaysid miyey ku xanuunaysa marka jiiftid miyey ku xanuunaysa ya xanaayeen way xanuunay waa tahay editore Berlin ba London naga soo wacday waxay tiri sinta ayaa i xanuunaysa marka maxaa keeni kara in sintu i xanuunto markaan soconaayo iyo mar walba waa dareemayaa marka socodkiiyaaba i dhibaaye leedahay sinta maxaa ugu wacan maxidid ayaa is leedahay maxay tahay Berlin telefoonku waa ka baxdaa umaleynaa Berlin mana maqlaysaa waa ku jiraa ha meeqasana jirtaa uu ku leeyahay dhakhtarka ha waa ku jiraa haye lixdan lixdan sana jiraa ee tiri Berlin lixdan sana haye Ostrogenkaas haduu xaro bataqaan lafa xanuun uu keenayaa maarka dumarka markay xoogaa da'yar gaaraan xanuunkaas ay imaanaya marka waa in mataqaana ay iska fiirisa vitamin D iyo calcium inuu hoosta ka jiro daaweyn ay leeyihiin waxaas oo dhan waa la daaweyn karaa waa taa editor aad baa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad u sharaxday waxaan jecelahay qof kale halo waa ka xunnahay qofkaas waa na maqli waayo waa taa editore mar kale haddaa u soo noqonno arrintan magaalada Nairobi iyo cisbitaalkan waxaad iga warantaa dhibaatada ugu badan soomaalida hadda aad aragtay kuu imaanaysa maxay tahay ma cudurkan sokorta ma cuduro kale maadaama aad halkaas u tagtay inaad dadka gacan siisid oo cisbitaal raqiisa oo runtii lacag badan aan laga qaadaynin sidaa noo sheegtay iyo qalab casri ah geysay cidii dhibaato kale ay haysato oo aadan wax ka qaban karinna isbitaallo kale aad la raadinaysid oo Jarmalka aad geynaysid marka dadka dhibka ugu badan ee hadda sheeganayaan muxuu yahay abogaadar nadaar aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta waxaan kuu sheegayaa Soomaalida cudurku waa isugu jiraa sokorta waa ku jiraa dhiig kar baa ku jiraa
متقانا علاشة أدي أدي بدنيه وليما علاشة ذاتك كجرب بيركا جرا كليها جرا وضنها جرا وعذر أن أركن هذا شن تمكن مع الموضوع أن شقينا عذر أن أركن مجرو مركز سوماليا مركي هراء وحي كله عرران مارج هندي أي إثيوبيا أي أدوكا سو عرانو أي كلا عرران لكن أنا هذا ماشى أيها أمي وحن رجيني خلبنا وكاني وخالي marka waxaan rajaynayaa meeshaan dadkan in wax badan ugu qaban karo umada Soomaaliyeed aan ka dhalanay xaq bay leeyihiin xaqaas in wax ka siino waxaan meeshaan u nimid wax kale ma aha in dadkaas umada Soomaaliyeed aan u faa'ideeyno garow saaso kale meesha ay ka furantahay umada Soomaaliyeed laba sano iyo bar baan hadda taagna meeshaas ilaahay bitana gacanteeda dawa ku daro ilaahay haddii tobada soo dejiyo baan la heli karaa waatay marka dictoori qalabka meesha yaala inta badan kuwii daruuriga ahaa miya oo loo baahnaa mise qolo kale oo waxaa jirta aad xiriir leedihiin oo wixii waaweyn aad u dirtaan iskaanada waaweyn oo kale iyo kuwaas abdullahi nadar aad baa ma tahay laakiin waxaan meeshan waxaan kasto anaga sameeyna laakiin CT scan iyo MRI scan ayaan dibadda u diraa sidaad ogtahay anaga waa cusubnahay haddii waxyaga ay kacaan ay fiicnaadaan anaga laftigayga keenayna waxa kaloo rabaa hadduu alla idmo sanadka dambe haddii ay waxayna noo toosaan oo meeshan ay dhisanto inaan dhakhaatiir kale xataa oo qalitaan iyo waxyaalo kale iyo inaan keenno oo meel dibad iyo bannaanba aan loo bixino aan meeshan wax kasta aan ku dhammayno dadkii jarmanka loo tegaayay ayaaba u imaanaya anoo kale hadda jarmanka dad badan baa igu yimid oo ka yimid america oo ka imaanaya maaragta yurub oo dhan jarmalkii ugu imaanayeen waxa i geeyey maaragtay inaan ingiriiska tago soomaalida inaan u dhawaaday haddana soomaalidu waa usu sii dhawaaday oo meesha nairobi waxaan u imid dawaashadaas inaan arko iyo garowga waxaan u sameeyey waxaan rajaynayaa weliba soomaalida weliba inaan ku sii wadno hadduu alla idmo meel kalena inaan furno taasaynu rajadayna ay ku dheertahay sidii boosaaso iyo muqdisho waatay dictoore aad iyo aad baa u mahadsan tahay ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursadan waqtiyadii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay dadka na daawanayana dhakhtarka haday u baahan yihiin markaan barnaamijka soo xirno waxaan ku soo gabagabayn doonaa xayeysiiskiisa halkaas waa telefoonada aad ka wacaysaan cisbitaalka aad ka qoran doontaan laakiin dictoore ugu dambeyn adoo ka faa'iidaysanaya fursadan waana kaaga mahadcelinaynaa sida aad looga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato halow doctor dadka maxaad ugu baaqi lahayd gaar ahaan reer nairobi aad iyo aad baad u mahadsan tahay horta reer nairobi iyo meel kasta ay joogaan soomaali meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay horta caafimaadka ha lagu dadaalo is ilaaliya sokorta waxay ku imaanaysaa cuntada badan macaanka badan iyo fadhiga badan ayuu ku imaanayaa marka haddii aad iska ilaalisaan intaas boqolkiiba sagaashan barsenti waa ka badbaadaysaan cudurkan sokorta la yidhaahdo sokorta cillad badan buu leeyahay oo ka mid ah inuu mataqaanaa keliyaha wax gaarsiiyo neerfaha lugaha iyo gacnaha inuu wax gaarsiiyo indhaha inuu wax gaarsiiyo wadnaha inuu wax gaarsiiyo maskaxda inuu wax gaarsiiyo marka dhibkiisu waa badan yahay mataqa saameyn badan buu ku yeelanayaa meel badan oo mataqaanaa organka gudaha ku jira marka waxaan leeyahay soomaaliya meel kasta aad joogtaan isbaara intii aan cudur weyn ayna imaanin ama uu yar yahay isbaara oo isdaaweeya cudurka markuu yar yahay wax $200 ah ama $250 ah ama $150 aad isku daweyn kartaa markuu cudurka weynaado 10,000 iyo 15,000 baa la gaarayaa oo dollar marka laga yaaba xataa in caafimaadkaaga uuna soo naqan aad iyo aad baa u mahadsan waxaan leeyahay soomaaliya meel kasta ay joogtaba waa tahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay doctore waqtiga ayaa noo saamixi waayay inaan sii wadno aad iyo aad baa u mahadsan tahay talooyinka wanaagsan ee aad siisay dadka soomaalida waan filayaa dad badan oo soomaaliyeed inay ogaan doonaan inaad joogto nairobi oo ay kula soo xidhiiri doonaan marka aan telefishinka ka sii dayno xayeysiiskaaga oo telefoonada cusbitaalka ay ku qoran yihiin doctore mar kale waa ku mahadcelinaynaa sida wanaagsan ayaad nooga aqbashay kasoo qaybgalka barnaamijka halow doctor daawadayaal barnaamijka anoo nadaara ayaa idinla socodsiinayay doctor macow skype-ka ayuu life ugu jiray ama toos isagoo jooga magaalada nairobi ee waddanka kenya xarunta cusbitaalka cusub ee uu furay ayuu ku sugan yahay waxaa noo farsameynayay boocame iyo aj anoo nadaaraan waa idinla socodsiinayay sidaa iyo nabadgelyo
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمان دادك سوماليات اي كنول ودن كاكينيا يقود اهان دالك سوماليا وحالقور قلينيا ان دكتور علي معو اويس وكفري مقالدة نيروبي اي دالك كينيا حرون عصب ولقود وين يددك عذردك لدوان قبا اي كنقن جيزك افريكا دكتورك وحا وحرون تاسيقية قلب عصريا هوري وحا وغسو شقيي ودامضي ترملك ايو انجريسك dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la galiyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragtay wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii daneynaya inuu meeshaas ii yimaado هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقلين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين ايو وحا او حرير للي يهي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودن كا چرملكا استغو او سهل دونا هليست فيزيها بوكان كا وحلوغا قبان وايو قود اها حرونتي سا اي مغالا دا نيروبي سيو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اجوكتو قود اها دالك Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya